aniga nimayo waxay iila muuqataa guddoomiyaha golaha shacabku wuu ka maqnaa dalka. Haddii uu ka maqnaa, waraysi buu siiyey idaacadaha caalamka. Wuu gaabnaa dastuur iyo xeer hoosaadku ku saleeyey. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka 7 maalmood kadib inuu ka hadlo guddoomiyuhu go'aan uu soo saaro, maxay fasiraysaa? Waxaas oo dhan waa mas-uuliyadda iska leh. Mas-uuliyaddu uma baahna degdeg, mas-uuliyaddu degganaashay u baahan tahay. Hadduu 7 maalmood kadib soo saaray, wuu baaraan degayay si aan malaha looga garhelin berri. Wayahay, marka arrintan ma laga yaaba in khilaaf ay ka dhex abuurto guddoomka dhexdiisa? Maya, maxay uga dhex abuureysa? Waa fowd, waa waxa weeye, iyaga kama dhex abuurayso. Innaga qarannimo laynoo diidan yahay, naga taga weyadii, maxay u abuureysaa? Yay taa ciddii diidan? Ummadda Soomaaliyeed waa qaran dumis, baan ku idhi. Hadday fowdo la yimaadaan, macnaheedu maaha wax iyaga ku koobnaanaya, qarankiibay duminayaan. Hadday qarankii duminayaana, innaga shacabkaabay wax ina yeelayaan. Taana de ka yeeli mayno. Arrintu xaggee ku dambeyn kartaa baad isleedahay adigu markaad eegto? Waxaan dhinaca wanaagsan ee khayrka qaba anigu qarandoon baanahay. Anigu qabiildoon maahi, qarandoon baanahay. Dowladda tanna waan taageersanahay. Nin waliba ha maqlo, nin moogi ha ogaado tii horay dhaantaa. Wayahay, dowladihii hore inay dhaantaad sheegtay dowladda hadda jirta, maxaad noo sheegi kartaa oo ay dheertahay? La xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Dalka keligay ma joogina, waad joogtay. 150 jeer bay dhaantaa tii ka horreysa tan. Waxyaabo fara badan bay ku dhaantaa tii hore. Haddaad rabto dhaliilaheedana, way leedahay dhaliilo oo way fududdahay. Fudaydkuna dhibtiisu leeyahay. Arrinta beedhaba ee doorashada Koonfur Galbeed uu gorgortan siyaasadeed madaxda dowladda uu kula jiro, wararkaas maxaad ku ogtahay? Gorgortan oran maayo. Waxaan oranayaa xaq buu u leeyahay in lagala tashado baa iyo bakool. Maxaa yeel isagaa ka soo jeeda, galmudug madaxweynaha ka soo jeeda, prime ministerkaa ka soo jeeda, khilaaf baa ka jira. Nooma diro senatarada, nooma diro baarlamaanka. Maxay ugu diri waayeen? Annagaa ka soo jeedna noo daaya baa la yidhi. Isaga maxaa u diiday? Inuu meeshuu ka soo jeeday loo daayo, wax laga weydiiyo, lagala tashado. Okay, Mukhtaar Roobow yaa cafiyey madaxweynaha? Article 90 buu cuskaday, paragraph 2. Passport diblomaasiya buu qaatay, Sacuudi Arabiya tegey, Kenya tegey, dowlado badan buu soo maray. Mar haddaad ninkii cafiday qodobka 22-aad baa wuxuu leeyahay, muwaadinku waxna waa dooran karaa, waana la dooran karaa. Inuu wax doorto lana doorto maxaa hortaagan aad ugu diidaysaa? Waa khalad. Maxaa yeelay adaa cafiyey, mar haddaad cafiday waa muwaadin. Head of state baa cafiyey. NSS way ka tagtay, police way ka tagtay, wixii waxbaari jiray way ka tagtay. Head of state baa cafiyey. Mar hadduu cafiyey waa muwaadin. Muwaadinkuna xuquuq buu leeyahay. Xuquuqdiisu waa maxay? Inuu wax doorto lala doorto. Marka haddii Mukhtaar Roobow uu yidhi murashax baan ahay, asuu ra'iisal baarlamaanku yidhi weliba xaq buu u leeyahay, aniguba xaq buu u leeyahay baan qabaa. Aniga igan kula hadlaya caawa, ummadda Soomaaliyeed waxaan maqashiinayaa inuu xaq u leeyahay maadaama madaxweynuhu cafiyey.